gudoomiyaha guddida ololaha degmada Farweyne ee xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale Xasan Aadan Samatar oo xubin ka mid ah guddida abaabulka iyo wacdigelinta xisbigaasi mucaaradka wadani ee degmada Farweyne oo qayb ka mid ah warbaahinta ku hadlayay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay gabi ahaanba isaga baxeen xilkii iyo xubinimadii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka wadani kuna biireen xisbiga talada dalka ee kulmiye mas-uuliyiintan iyo hadalkaas kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan ahaa gudoomiyaha kampeenka degmada Farweyne ee wadani aniga oo miilkayga iyo maankayga qaba waxaan iska casilay gudoomiyihii degmada Farweyne ee wadani sidaa ajligeed wixii war ahayd dambe iyo xubinimadii aniga oo maankayga iyo miilkayga qaba waxaan ku beeray xisbiga kulmiye sababtaan uga baxayna beritoole marka xafladda ayaan sheegi doonaa haddii alla ydhaah anagu cidna caayi mayno cidna aflagaadeyn mayno cidna xumayn mayno laakiin wixii xaqiiqadaha ayaanu uga baxnay ama ayaanu sheegi doonaa beri haddii alla ydhaah haa waxaan maanta halkan u nimid aan hadal badan odhan mayno waanu sheegi doonaa laakiin xubinta xisbigii wadani ee aan ka tirsanaa ee aan aduu xubinaha iyagu ahaa iyo waxyaabo kale badan qaban jiray maanta laga bilaabo waxaan iskaga casilay xubinnimadeydii waan baneeyey afhayeenka guddida abaabulka iyo wacyigelinta ayaan ahaa waan casilay waan ka baxay intaa waxay dheer waxa kaloon ahaa suldaanka danyartana waan ahay waanan ahaa muxuu qabtaa iyo muxuu danyar u qaban doonaana dib baan ka soo sheegi doonaa iyo sababaha dhaliyay saldanada danyarta dib baan ka soo sheegi doonaa xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa